سياسي محمد أبيب وكمدا سياسيين تا سومالي لان ومان تا سيقار أولاها لأي تلفيشن كأمم أي وحاوكا هالي حالة دا سولبك على انتا حانون كا COVID-19 سومالي لان وحانو فرري مودير بلشادة كالدوان الرار سومالي لان يواليبا قود دا كورتاقا حانون كا COVID-19 أو غوبا غيني سوء عليان وعي قلنتي بلشادة سي لوبد باديو بلشادة لوغان هورتاقو هاليستا كردا لان كارتا حانون كان سفمركا waxaad moodaa in covid 19 doorkii hore in maartay gufaacadiisa iyo maartay foorhi si uu in haleelay sa waxaad moodaa in dibciisa iyo maartay gacantiisa ay maanta ina soo gaadhay oo si dhabana maanta uu ino haleelay marka aad eegto dadku sida u dhimanayaan iyo maartay sida uu baahsan yahay xaaladiisu aan ugu horeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado xaaladda adag ee maartay covid 19 ee uu gud ahaan dalkeena uu aad ka u saameeyay dhimashadiisana ay gudideeyo wasaaradda caafimaad ku shaqada lahayd ay baahinayaan saacad walba marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa shacabka waxaan leeyahay dawo gacmiina ka horeysa inaad dhowrtaan ood silaalisaan oo aad kala fogaataan oo aad maadaratay u diyaar garowdaan sidii xanuunkaasi aanu inoogu fidi lahayn wax ka weyn oo la sameyn karaa ma jirto waxaanan idin leenahay mas-uuliyadiisa saara oo dadka waaweyn mas-uuliyad iska saara oo kala fogaada oo dhamaan tilmaamaha iyo maadaragtay wax kasta oo daruuriyad oo baalka loogu hurtay karo oo la sheegay inaad qaadataan baan idinku waanineyna intaa marka ka yimaado waxaad moodaa in diyaar garowgeenu uu aad u liitay oo maaragtay sida aan ugu diyaar garowna COVID-19 oo ina soo dhex fadhiistay inagoo aan diyaar ugu ahayn wixii ku talagalahaana intii hore ee hordhac ahayd un ay u inay u muuqatay inay ahayd bad muuda en maanta oo farabaas inagu hayana talaabooyinka iyo ka hortaga aynu qaadayno ee dhinaca gudiga COVID-19 laftiisa aan islaan hayna ay gaabis baa ku jira waxaan soo jeedinaynaa in arintaasi gudigaasi uu ka kaco fadhiga in sidii berigi hore u shaqeeyeen si ka ballaaran oo ka adag oo ka xoog badan u shaqeeyaan baan u soo jeedinaynaa shacabka loo badbaadiyo inta marka ka yimaado waxay xaalad gaar ah ka taagan tahay gobolka Wadal gaar ahaan magaalada Buurama runtii waxa ugu daran dadka xanuun ku soo rito waa oksijiin weyn halkan Hargeysa caasimadda waa kii madaxweynuhu bixiyo oksijiinta dhalinayay runtii isaga laftiisiba caasimadda ku filan la oo sa haamihiisu ku daba wareegayaan waxa lagu maqalaa berbera dib walba bixisay magaalada Burcana waxay jiika dhaliya oksijiinta dhali bixiya maxaa la yiraa waxa bixiyay khayr Allah siiya kambaniga dahabshiil ilaa barakeeyo waxa bilaa oksijiina oo jiika oksijiinta dhalinaya aan ilaa imika haynin magaalooyinka Laas Caanood Sanaag iyo Buurama Awdala dadkuna siday xaaladoodu aad buu adag tahay waxaan ka warqabaa Buurama aan aad uga warqabaa ومحمد أندر MMTV هرقيسة